maamulka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dayniila ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinka ka taagan degmada Dayniila oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Soomaali Channel Cabdul Qadir Al Xuseen Koronto. كدي بسكورمات دليي قساري سوغو جيرا دمشاية داوا او عيدا مكاوضا ترسان دولة دا كود احمراي قيبا كميدا دقمدا داين إلي ايا كولانا يسوغو يمادين وحقارتك دقمدا سي وحا يوغو باقين مدحدا دولة دا انا يسوفر قليسو اسلامار كانا يوحكا قبطان حيساداها كتاقن دقمدا سي وحان كو اصنانينا دولة دا فدرالكا عارين تاس ايادا انا يسوفر قليسو ان وسيرك عارينها قده قبل كبنادر iga adkasta dawladda dhexe waxaan ka codsanaynaa anagoo ah beesha degan degmada Dayniil waxaan ahay waxaan codsanaynaa arintaas ayada in la soo fargeliyo hadii ay hadii lahay in dawladdu dawlad jirta ay taana dadkan isla saacadan hanaga qaban shalay dileen haday u duuban yihiin xalay xariyaa soo buuxsheen waxay hadii ilaahay boob ay wadaan waxayna haystaan waa dawladdu oo qoonsanahay anagu dowladda nagu soo duushay hanaga qabad waxa saaka isu keenana waa dhibka in muddaas soo dhay intaasna waxaan ka warsubaynaa dowladda codsiyaan geynay guddoomiyaa geeyey odayaal baa geeyey doodeennu mid maanta bilaabata maa dowladda mid sare iyo mid hoose maanta inayna fasaxdo haddaan nahay degmada Dayniil nimanka xoogga iyo dariiska dowladda ya nagu dhacaya ma ogolin mana yeeli doono ha qabteen dawladdu gacan culus ha ku qabato ha waayaano ha nafasaha annagaa iska qabanayne in dawladdu ay wax ka qabato ilaa madaxweyne ilaa wasaare ilaa gobolka Baraandir waan ka doonanaa ilaa si degdeg ah ama dawladdan aan anagu aaminsannahay inay dawladdu waddanka ka dhisan tahay oon ka dambaynoon ayadsannaha iyadaas dowladdan ayad sanaynaa lagu soo duushay dowladdan ayad sanaynaa ka dambeyno oo taageeraynaa lagu soo duushay oo saraakiisheeda wato oo ciidamadeeda wato oo baabuur gaashaan qodato oo hadaba taagan halka hortayna taagan war dowladdu haba anaga lagu soo duusho oo idan qabsanay wasiirka arrimaha gudaha ha cadeeyo ama hadda si degdeg ah wax uga qabto wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha maamulka degmada Dayniile Xiiray Muxuddiin Cumar ayaa isna waxa uu baaq u diray ciidamo uu sheegay inay duulaan ku soo qaadeen shacabka ku dhaqan degmadaasi saaka waxaad arkaysaan deegaanka Dayniile qaybo ka mid ah agagaarka meesha la yiraahdo magaalada Caanta Dheer iyo 77 waxaa ka dhacayay in dadkii qaxootiyaasha ahay oo masaakiinta ahay ninkale ayaa isaga la qaranayay dina tures barkisay wada tureysay dadka dhaqan loo bixiyay tan ku soo qaadanay dadka aan maranka isaga qoray la qaadanayo xog lagu barakacayo istaagada gaar inta lagu soo qaadanay waxa uu ahaa baahdi ku saaliyay kara la dhisayo ida mo yahay maranka isaga qabiil sheeganaya oo gaar heblaanahay waxaan ka soconaa degmada hodan dhahaya waxaan leenahay dadka calaada abaabulaya saraakiisha poliiska ah milatariga ah war iska daaya war ilaahay ka cabsada war dadku dad walaala waaye dad ahla waaye war kan jooga waxaa dadiin waxaan uga baaqayaa dadka dhibkaas wada inay iska daayaan deegaankan waxaa dadka soomaali madab takoor male qabiil may dadka qabiilka ka shaqaynayo ilaahay ka cabsada Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Soomaali Channel magaalada Muqdisho